هذا وجيت كسفر كنا ورت مرتقاد ومدعوينها انه في ديان كون نميت وجيت كمركز سفر كاسي لابو عربو دارين هاي كسو قيب قال كفرطان ك كفالي منطقة على بارمان كهيرشبه اللي فرطان كيسا ايو ان لا اسكا ورسو ده هيرشبه اللي يوحي اقب صومي يوحي اقب صومي واي انا اسحود وريسان الباس ارمو وداري سفر كان wayahay waxa jiray kalfadhiyo hore oo baarlamaanka uu yeeshay ee mana aadan ka soo qayb gelinaha marka furitaankan muxuu kaga duwan yahay kuwii hore wallahi adeer I think way ka yimid duunaan qiyaasa oo kuwii hore la mid yahay laakiin wax xiisaha leh waxa waaye I think Hirshabeelle oo mashaariic badan meel ka mid ah dhagax dhig waxaan qiyaasaa inay tahay inuu madaxweynu noo sharaxi doono ama noo sheegi doono wax qabadkiisii intii uu meesha joogay wuxuu gaaray iyo wuxuu gaari waayay marka muhiimada waxa qiyaasaa anoo wacay oo nolo mataqaana martiqaaday inay daaran tahay inuu rabo madaxweynuhu wixii uu qabsamo inuu noo sheegi doono marka kalfadhi waa jiri jiray waana kuwii hore waxa marka ma u maleynayo wax weyn oo inuu ka duwan yahay waa gartay waxaa la arkayay sawiradii muuqaalada la baahiyay qaar ka mid ah xildhibaanada hiiraan ka soo jeeda ama gudaha Hirshabeelle oo maanta aanan tagin Jowhar marka soo ma muuqanaysa in rag gaar ah oo maamulka taageersan goobta looga yeeray wallahi adeer xildhibaanada ka soo jeedo sida Hirshabeelle sida aan dareemayno waa 46 xildhibaan laba waxaan ii sheegay waa geeri waa dhinteen laba waxaan xariisto xildhibaan uu ka tagay shaqada shaqo kale oo mantaqaana uu aaday 43 xildhibaan ayaa Hirshabeelle ka soo jeedo qaar wasiirro iyo shaqo ku maqan yihiin sida la ii sheegay marka hadda xildhibaanada exactly tir aan kuma sheegi karo inay 27 yihiin aan umaleynaa oo daaniga ma soo ma tirinin waxaan qiyaasaa marka xildhibaan kasta waa la wacay xildhibaanadii wax wardar sameeyey iyo wax shaqo ku maqan ayay ahaayeen ma jiro aan umaleynaa sabab loo kala saari karaa ma jirto nin kasta Hirshabeelle ka soo jeeda diidmo weyn oo la isdiiday inay jirto umaleyn maadar wayahay si gaar adiga gobolka Hiiraan ayaad ka soo jeeda oo deegaan doorashada waa balad weyn si gaar beesha kursigaad ku sii matashaa dhaliilo badan iyo maamulka ka qabaan oo aad ayaa runtii loogu diidan yahay guud ahaan Hirshabeelle iyo ka shaqeynteeda marka in xildhibaanka la diiday haddana Jowhar uu tago arrintaasi sidee kula muuqanaysaa iyo falcelinta kaga timid maxay noqotay adeer waa maasan tahay horta Hirshabeelle horta Jowhar waa magaalo Soomaaliyeed waa magaalo aniga aan layga lahayn nidaam ahaan nidaamka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayay ma taqaanaa ee magaalo ku taalo waayo nidaam ahaan qabiilka aan ka soo jeedo waa degan yahay lagamana lahaba marka horta Hirshabeelle Jowhar tagitaankeeda waa waxaan anaga aan u arkayn cudur ciddii hadduu arkaysa in joogitaankii ama tagitaankii cudur u arkaysana waxaan qiyaasaa inaysan meel fog caqligooda u sii gaarsiinayn marka kuwaas halkaas ugu haraa waxaa soo haray tabasho waa sax adeer tabashadaan qabnaa dadka reer Hiiraan qabo beesha ani aan kasoo jeeda qabto anaa qabo tabashada laakiin tabashadu ma aha diidmo tabashadu waxa waaye inaan sheegana inaan tagooshin imaadaan sheegana waxaan rabno oo dhahna waxaana naga maqan dowlad goboleedka nooga maqan yihiin maamulkay nooga maqan yihiin waan inaan helnaa taas adeer ma aha inaan ugu joogin Hirshabeelle taas ma aha inaan ugu joogin Jowhar marka waa tagaynaa waana sheeganaynaa wax naga maqan yihiin wayahay safarka aad ku tagteen Jowhar ma waxa uu ahaa mid la sii shaaciyay oo golaha shacabka la ogeysiiyay xilli maanta la ogaa in golaha shacabka uu koorm laan u baaqday wallahi adeer waa maasan tahay waxaan qiyaasaa waa sax waaye adigoo 3-4 days before 3 maalmood oo 4 maalmood ka hor ayay akhbaarku anigu soo gaaray shaqsiyan xildhibaanada kale ma aqaasay uu kala gaaray laakiin 4 maalmood ka hor ayay soo gaarsiiyay in martiqaad uu yaalo Jowhar oo Hirshabeelle madaxdiisa in martiqaaday marka 4 maalmood ka hor loo sheegay waxaan qiyaasaa marka xildhibaanada sidaas ay u sii diyaar garoobayeen sababaha uu ku baaqdayna waa sax waaye koor maba jiri karin ana soo 27 xildhibaan inta ku nimid xildhibaan kale meel kale ku maqan yihiin kuwa kalena beri safar doonaan meel laga soo doortay iyo dadkay matalana aag doonaan marka dib u dhacaas uu jiri karaa adeer wayahay warar kale oo soo baxay ayaa sheegaya in aad ka shaqeynaysaan sidii doorasho uu maamulku u aadi lahaa iyadoo weliba aad ku garabsiinaysaan madaxda hadda joogta in ay doorasho qabtaan oo iyagu ay maamulaan una badanta inay ku soo laabtaan xeelalka arrimahaasi maxaad ka leedihiin adeer waa maasan tahay aad u maasan tahay ani waxaan qiyaasaa maamulkan hadda anaga aan anaga ka mid kanahay oo la ilaahay Hirshabeelle waqtigiisii waxba ka dhiman maamulo kale waa jiraan oo waqti ka dhamaaday marka doorasho meel looga hadlayna ma maqal meel looga hadli doonana ma maqal
waxaa qaanuni min doorasho ma kama la hadlayo doorasho marka ma maqal arin doorasho meel lagu hadlo ma umaleynayo in lagu hadlo halkan aan joogno waa gartay xilibaan baladweyne ayaa ka mid ah Hirshabeelle deegaanada ay hoos tagtay si guud inkastoo dhaliilo iyo diidmay waxyaabo kale ay jiraan xaaladda baladweynena waad ka warhaysaa oo xilibaankii matali ayaa tahay xaaladda magaalada maxaa kala socotaa adeer waa maasan tahay sax waaye baladweyne waa dhulkaygii waaye waa magaaladeedii waaye waa meeshaan kasoo jeeday waaye waa meesha laga soo doortay waaye aada ugu xunahay waxa ka jira tallaab tallaaba ula soconaa waqti kastaan la soconaa waxa ka dhacayana wax aada u xun waaye oo aan qof kasta oo soomaali ah ama qof kastaoo Hirshabeelle ka yimid ama qof kastoo Hiiraan ku dhashay uusan jeclaysanayn aada ugu xunaa wax dhacaayo mas-uuliyaddeena dadaa iska leh waxaan rajaynaynaa dadka iskale aakhiri adduunba iyaga qaadi doono adeer waxaan rajaynaynaa waa ka hadlaynaa dowladda waxaan kala hadlaynaa insha allahu haddana shir aan intaan ku banasanaa cawada arrimaha keliya oo sheegay xildhibaanada waa shiriyey arrimaha keliya inaan caawa ka shirnaa oo aan rabnaa jirka arrimaha gudaha waceynaa gubernatoriyan waceynaa madaxweynaha waceynaa wixii aan ka dhahay karnaan ka dhahaynaa dowladda dhexda ku noqonaynaa insha allah waxa meeshaa ka jirana wax loo dulqaadan kara ma aha dadkii mas-uuliyadda lahaana waxaan rajaynaynaa mid adduunka lagu xisaabto aakhirna ilaah kula xisaabtami doono adduunka lagu xisaabtami doono insha allah way xildhibaane farta ma ku fiiqi kartaa dadka adduunka aakhir ku eedeynaysa mas-uulkeena xaalad magaalada maya maya adiga iyo aniga waxaa laga yaabaa inaan hal meel kasoo wada jeedno waa qiyaasi kartaa adeer wax meesha ka jiro Hirshabeelle waa jirtay shalay maantana way jirtaa 7 sano jirtaa Hirshabeelle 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 maaha horeyna wadaxa looga ahaa maantana waxaa looga yahay waxa baladweyne ka jirana ma aha wax iska dhacaayo iyo wax iska mataqaanaa dad milishada ay sameynayaan maaha waxaa qiyaasaa dadaa ku lug leh dadaa mataqaanaa ka shaqaynaayo in baladweyne saas ay wejigaas yeerto meeshii ugu magacaweynay Soomaaliya ee shalay haddana markii cadowga la xoreynayay magacaad aragtay iyo meesha aragtay gaari reer baladweyne iyo reer mataqaana Hiiraan maanta inaan joognaa in gabdhaheenii iyo hooyaasheen lagu dhex furtaa adeer waa qiyaasi kartaa arrintaas inaysan ahayn arrin ka timid dadaa iskale mas-uuliyaddaas adeer insha allah waya xildhibaane deegaanka laga doortay waa baladweyne Jowhar hadda waxaad u tagtay xafladeen iyo martiqaad magaalada aad mataleysana xaaladeedu waa sidan sidee ugu qanci kartaa bulshada aad mataleysid in xaalka sidan aad ku fariisto aadan imaanin waxdan ka qabanin oo meeshii ay ka diidsanaayeen aad caaw ku hoyneyso marka Jowhar tagitaankeeda adeer waa kaga sheekeyey Jowhar waa magaaladeedii waa magaalo Hirshabeelle waa magaalo mataqaana meesha aan kasoo jeedna kamida dhulkaan kasoo jeeda kamida marka inaan tagaa cudur ma aha cidda cudurka gelinaysana waa cid aan fahamsanayn Jowhar iyo taariikhda waxay tahay halkaas ugu haraa waxaan rabaa marka waxaan ugu aniga waa ogtahay adeer dadka ugu badan ee ka shaqeeya maamulka inuu hagaago inuu shaqeeyo tabashada dadka qabaan in la xaliya kamid ah waxaan qiyaasaa inaan baladweyne imaan lahayn bil iyo bil bili barka hor balana jiray balanka wax dib u dhigaa jiray ma rabo inaan saas ku dhaho waana soo soconaa insha allah waan imaanaynaa hadda waya marka ugu dambeyn waxaad beeninaysaa in Jowhar aadan u imaaninaha wax la xiriira doorasho iyo in maamulka kala shaqeysaan maya waa kugu celinaadeer annaga Jowhar maam Jowhar umaana imaanin doorasho mana ka hadlayno warkeedana ma yaalo doorasho wax liyaa waxaa yaala furitaanka baarlamaanka iyo dowlad goboleedka wixii u qabsoomay oo ay u qabsoomay wixii u qabsoomay waay waxaan u dhinayn tabashada iyo sida waxaa kamid a aniga shaqsiyan waxaan u mid tabashooyinka jiro in la xaliyo waa ogahay dadkii tabashay qabaan anaa kamid ka shaqo qabo ma qarsanayno habeena sheegayna maana sheegayna tabashada in la xaliyo waay laakiin tabashada in la xaliyo ma keenaysa diidmo ku saabsan Jowhar yaa la tegin dadka markaa tabashadii u bedelayo Jowhar yaa la tegin maxaa loo tegey adeer aniga ma rabo inaan waxba ka sheego laakiin waxaan qiyaasaa waa dadaan fahamsanayn Jowhar waayta waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaan kugu bishaareynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bankiga ee Visa Card iyo Mastercard ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card waxaad ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalami ah oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac. Waana bangiga keliya ee bixiya
adeeg Visa card guud ahaan dalka sidoo kale waa bangi kaliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran hadaba macmiil ka faa'iideeyso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku sameynay qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon